wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jawhar. Barnaamijka xuraansi wararka soomaalida waxaa idinla socodsii doona aniga oo Fadima Maxamed Shariif iyo Reega Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: taliska booliiska Gurceel oo sheegay in la boobay xafiis ay ku shaqaynayeen booliiska; duqa Muqdisho oo kormeera mid ka mid ah goobaha loo dalxiistago ee magaalada Muqdisho; guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulmo ka bilaabay magaalada Baydhabo; iyo madaxweynaha Soomaaliland oo kulan la qaatay qaramada midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garow saaxiibyo. Duqa Muqdisho ayaa kormeeray mid ka mid ah goobaha loo dalxiistago ee magaaladaasi, sida warkaani ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Muna Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Baxamuud Maxamed Cumar Filash, ayaa kormeeray xarunta taalada daljirka Daasoon oo ay dowladda hoose xamar ka fulisay howlo dayactir ah si loo muujiyo bilicda taalada oo ah goob taariikhi ah oo ay bulshada caasimada ay u dalxiisaan. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filash ayaa sidoo kale booqday warta kilometer 4 oo dib habeen lagu sameeyey warta Ceelqalow iyo warta Fagax, waraas oo ay dowladda hoose xamar ugu talagashay maaraynta biyaha roobka deerta ah. Kormeerkaas markii uu soo idlaaday ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filash waxa uu la hadlay warbaahinta: runtii nadaafaddu waa nolosha qayb ka mid ah oo la-aanteed aan la noolaan karin ama aan bilic jiri karin, sidoo kale waxaan jiri karin caafimaad. Marka si caafimaadka bulshada loo sugo, bulshada iyo hay-adaha ku shaqada leh nadaafadda, waxaan si gaara ugu talab bixinayaa ama aan si gaara u farayaa inay dadaal dheeraad ah ka geystaan arrintaasi. Bulshada lafteeda waxaa laga rabaa cid kasta ama guri kasta ama qoys kasta inuu hortiisa hagaajiyo. Hortaada oo aada hagaajiso waxay la mid tahay magaalada dhan oo aada hagaajisay, maxaa yeelay magaaladu waa guri iyo hortiis oo bas. Waxa soo hara waa yaraanayaan, intaasna waxaa ku filan shaqaalaha dowladda hoose iyo sharikaadka ka shaqeeya nadaafadda iyo goobaha danta guud sida suuqyada meelaha la midka ah. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah, aan isu xil saarno inaan ku noolaano bii'a nadiif ah oo mataqaanaa bilic leh oo xasiloon aan ku noolaano. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan qof isu xil saarno. Iyo Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal ka sameeyey gobolka Hiiraan. Saki Soomaali ayaa ka waramaya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada xilli halkaasi lagu wado inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa inta ay howlgalku wadeen waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu sheegay in inta howlgalka socday ay ku soo qabteen dhalinyaro badan oo u xiran ciidanka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in waxyaabaha baaritaankooda xoogga ay ku saarayeen ay ahaayeen gaadiidka loo yaqaano bajaajka, oo uu sheegay in lagu geysto falalka lidigi ku ah amniga, sida uu sheegay Dhamme Jaamac Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay howlgalkaasi iyo waxyaabaha uu u darnaa. Howlgallada aan wadno waa joogtay doonaa, waxaan ugu soo dhow doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amnigana inaan si fiican u adkeyno ayaan doonaynaa, har iyo habeenna inaan u taagnaano si ay doorasho ugu dhacdo gobolka ama degmada gobolka Hiiraan. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelinno, waana amni magaalada Beledweyne, waana ka dhici kartaa doorasho. Waxaan ku dadaalaynaa inaan amniga ka sii dhigno si laba jibaarno hawsha hadda aan ka hayno amniga. Ciidamada ammaanka dowlad
goboleedka Hirshabeelle ayaa inta badan waxa ay howlgalladu ka wadaan deegaanada maamulka Hirshabeelle gaar ahaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tigriye Cismaan Cabdisakiin Soomaali 48. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa daahfuray shirka gaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan ee Galmudug, sida warkani uu ku sii anbaqaaday Sakariye Cismaan Cabdi. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa furay shirka gaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan ee Galmudug oo maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaa loogu hadlay xoojinta wada shaqeynta, dardargelinta adeegyada bulshada, soo bandhigidda caqabadaha iyo fursadaha shaqo ee ka jira, iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku amray wasaaradaha Galmudug in ay gargaar la gaaraan dadka ku barakacay gurceel, iyaga oo kaashanaya guddi heer wasiire ah oo uu magacaabay madaxweynaha Galmudug. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu faray degmooyinka Galmudug in ay ka soo qayb qaataan gurmadka loo fidinayo gurceel. iyadaasna waxa weeye idinkaa buldigo u noqonaya oo dee agaasimaha waaxideed iyo agaasimayaasha guud waa la rabaa hawshaasi inay socodsiiyaan. wasaaradda arrimaha gudahana sidoo kale dee doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta hay-adaha saldhig u ah. dhammaan howlahaasaan rabnaa in aanu qabanno mar walbana waxaa muhiim u ah tiimkiina tekhnikaalka hawsha inay ka fududeeyaan. intaas waxaan ugu gudbayaa maamul daadejintii. waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hawshan gurceel ka dhacday iyo sidii shacabkii deegaanadaas ka barakacay loogu gurman lahaa oo mataqaanaa wasaarad walba ay kaalinteeda uga qayb qaadan lahayd. maanta waad maqasheen hawshaasi waa soo dhammaatay. mas-uuliyadda maantana saaran waxa weeye wasaarad walba kaalinteeda inay ka qaadato dadkii barakacay in wax la gaarsiiyo oo mataqaanaa wixii gurmado la gaarsiin kara la gaarsiiyo wasaaraddu inay xaggii tagaan gurceel isbuucan in shaqo badan laga qabto, shaqo badan laga qabto, dibdhac badan baa ku yimid in shaqo badan laga qabto. sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaan farayaa degmooyinka inay xiriir la samayso degmo walbaba inay gurmad la soo gaarto, gurceel gurmad la soo gaarto oo contributionkooda kusoo darsadaan. wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Galmudugna kaalinteeda qaadanayaa. xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa nala xiriirayaasna uu kalaba inuu kaalintiisa qaato oo meesha gurma degdega loo fidiyo. guud ahaan degmadaasi waxay nooga baahan tahay inaanu garab istaagno ilaahay ugu yiraahdo. intaasaan kusoo gabagabaynayaa. shirku waa noo furan yahay, wasaaradda iyo dhammaan tiimkaana waa uga mahadcelinayaa sidii lasoo abaabulna insha allah. Zikriye Cusmaan Cabdisakiin Soomaali 48. taliska booliiska gurceel ayaa sheegay in la boobay xafiisyo ay ku shaqaynayeen booliiska, sida uu warkaani noogu sii anbaqaadayo Cumar Guuxi. wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamada hubaysan ee uu hoggaaminayay ayaa isaga baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo bil ku dhaway ku sugnaayeen isaga iyo ciidamadiisa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dagaal adag ku wajahay degmada Gurceel muddo ku siman 4 maalmood, kuwaasi oo ay kaga dhinteen ciidamo, halka saraakiil kalena dhaawacyo kala duwan uu kaga gaaray dagaalkaasi. dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi si la mid ah dhankooda waxaa gaaray khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cusmaan Cali Huudey, taliyaha saldhigga degmada Gurceel, ayaa sheegay in dagaaladu inta ay socdeen boob loo geystay xafiisyada ciidamada booliiska ay ku shaqeynayeen, cid walba ee falkaasi lagu helana ay la xisaabtami doonaan. xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo kashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo in aan la xisaabtami doono. wixii dowladdu lahayd ninka qaadana waxa isagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go'an waaye. marka si sharciyana waa la xisaabtami doonaa. waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo inayn cid kasto oo hawshaas sameeydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa, iyagana insha allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabto. gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa shacabka halkaasi ka barakacay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada,
وحانا سيدا سيوه كالي وبا قدري هيا داها غرقاركا إن دادكا ديباتوينكا كالدوان ايكا غارين داقا لاداسي اي قرمادو ديك داقا وصميان عربا مركا انان بلشدي لبراكا شي قريوه دو فلسيدا لغا قطي لديباتي انان اغو باقنو اني قريوه دو ديبو قصو اللابتان تاس وحاربنا انان غارسينو فرين تاس بلشدا رير قرعال دمان هيا داها كهول غلا ديك مدان قرعال يدمان قل مدوك اني عاويان een dadka een muddo 20kii dhowrka bari ah een ku dhibaateysnay een banaanka dhaxanta iyo roobka hooy la'aanta cunta la'aanta ee dhibaatadu ku haysatay in si degdeg ah een ay uga jawaabaan arinta ka bixitaanka ciidamada hubaysan ee ahlus sunna wal jamaa'a ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi galmudug axmed abdi kaari oo qorqor uu ka hadlay arinta gureceel kuna adkaystay inay sii wadaan howlgalada lagu doonayay in lagula wareego degmada Gureceel Cumar Guxurbaynta City Madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday qaramada midoobay sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guux Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay hay'adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR oo uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan Maxamed Cabdi Afey oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wakiilka hay'adda u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimo la xiriira qaxootiga ku sugan Soomaaliland oo ay u cadeysay xukuumaddu waqtiga ay hayaan dadka ku dhow 14,000 oo qaxootiga ah kana yimid dalalka gobolka iyo kuwo kale oo ka baxsan qaaradda Afrika qodobada kulanka lagu lafaguray waxaa qayb ka ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan gudaha Soomaaliland iyo sidii loo maareyn lahaa saameynta xiriyaha qaxootiga lagu hayo dadka ay Soomaaliland u aqoonsan tahay qaxooti sidoo kale waxaa kulanka looga wada hadlay dowrka hay'adda UNHCR ay ka qaadan karto yagleelida xiriyaha qaxootiga iyo samata bixinta kuwaasi oo qaxootiyadu inta badan ay xaalado kala duwan ku wajahaan ugu dambeyn waxay isla garteen in arrinta loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac kuwaasi oo ka shaqeynaya hanaanka ugu wanaagsan ee xalka loogu heli karo qaxootiga Cumar Guxurbaynta City guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulmo ka bilaabay magaalada Baydhabo Muna Cabdiraxmaan Munumunisha ayaa ka warramaysa guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa kulmo kala duwan ka wada halkaas iyagoo kulmo dhowr saacado socday la qaatay guddiga amniga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka maamulkaasi kulan iyo kormeer kadib Gaashaanle Cabdi Ibrahim Shaamo Cabdi Dheere taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xafiiska guddiga amniga kula hadlay warbaahinta wuxuuna sheegay in ka amni ahaan ay diyaar u yihiin sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo marnay saldhigga booliska hoolalkii halkan waxa way een hoolalkii lagu dooranayay een labanada halkan hadda aan fadhano waa meesha laga hoggaaminayay gudiga joog oo fadhigu ah waaye een wadana gudoomiye soo dhawaad Baydhabo ku soo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaar garowday ku soo dhawaada Baydhabo waxa u diyaar garowday intaas oo kuno ergi inay marti geliso u diyaar garowday ku soo dhawaada annaga abniga ah aan diyaar garownay diyaar garowgeena oo heer sare ah waad aragteen wixii warbixin ah idanka warbixin ka bixinaya gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirra ayaa sheegay in si wanaagsan ay isu diyaariyeen gudiga doorashooyinka maamulkaasi wuxuuna u mahadceliyay odayaasha dhaqanka uu sheegay in ay kaalin weyn ka qaateen sugidda amniga iyo hor socodka doorashooyinka waxayna sugayaana saa ogtiin waa doorashadii waa run annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii gudiyadu inay bilaabaan meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaar garowga doorashada markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada yara dhindhiban hadda naga dhamaadaan sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii kaliya u gudageli doonaa waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in taliyaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaa diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan gudiyada Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City booliiska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay rag si xirfadeysan dhac ugu geysanayay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guux
booliska maamulka Soomaaliland ayaa soo bandhigay kiis huba oo ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kuwaas oo ay ku soo qabteen howlgallo kala duwan oo ay saraakiishu sheegeen in ciidamada booliisku ay sameeyeen shir jiraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku sheegeen in howlgallada kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliiska ay ku soo qabteen kiiskaasi maalmihii ugu dambeeyay ciidamadu la sheegay inay ku daba jireen isla markaana gacanta ay ku soo dhigeen laba ka mid ah dadka dhaca ka geysanayay qaybo ka mid ah Soomaaliland nin la yiraahdo Saheeb Cabdullaahi iyo nin la yiraahdo Xasan Maxamed nimankaasoo si tiknoolajiyad ah u xadaya lacagta oo ugala baxaya moobilada lacagta dadka ugu jirta taasoo ku isticmaalayaan sidaan u helay dhaweeyaha dhaweeyahaas nimankaas waxay sheegeen labada nin in ahaan baa dhaweeyaha loo soo dirayaa ninkaas Saheeb la yiraahdo ninkaas wuxuu samaynayaa ninka dhaweeyuhu soo raacay buu odhanayaa lambarba lacagta soo diraya lambarkaa geli lambarkaas waa nin maqan lambarka dhaweeyuhu markuu geliyo wuxuu ku dhacayaa lambarkii ninkii uu lahaa lacagtu soo diraya ninkaas wuxuu helayaa macluumaadkii ninka dhaweeyaha gaadhigiisa gaadhi lambarkii magaciisa iyo saddexan iyo mobile lambarkiisa iyo bulshada Soomaaliland halkan uga sheegaya nimankii nooca ahaa labadii nin sida casriga ee ATG-ga yaqaan ee ATG-gii sida khaladka uga faa'iideystay qiyaamada ee dadkii lacagta kaga shubtay nin la yiraahdo Saheeb Cabdullaahi iyo nin la yiraahdo Xasan oo labadiiba aanu hayno sharcigan aan horgeyn doono lacagta ay shubteen iyo dhibanayaashii halkan fadhiyaan maragyadii ay dhan yihiin kiiskaas uu dhan yahay oo hay'ada garsoorka aan horgeyn doono sharcigan aan laga waraabin doono عمر قحور باينتا سيتي قد هان انتا سايان كسو قبا قباينينا برامشكا حراسي وارالكا صومالي دا ودي كي مانا استودا دا عيسيتو كل هذا مقالا دا جوهر برامشكا وحايا دين لسو عسينا ياني قواه راقا حسن عمر يفاظم محمد شريف تنكا كاميرا دو ومهدار كي فرصمدي قو حاسو ساريد دو واسلا قو كلن كان قولن كي سحيقا نبت قليو